miyaadan ogeyn in ducadu ay tahay xijaab ama garab, musiibo walba kugu soo socota kaa xijaabta, weliba ducada aad akhrisato intaadan guriga ka bixin. Bal muuqaalkani la daabo, kadibna sheergaray oo gaarsii walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaystaan. Labadan nin waxay isku dayayaan inay afduubtaan wiilkan yar, waxaana u diyaarsan gaarigii ay ku afduuban lahaayeen. Wiilkii markuu ula soo simay gaarigii ayay ku riteen gaarigii, ayagoo isku dayaya inay la cararaan. Darawalkii ayay ku dhaheen dhaqaaq. Darawalkii wuxuu isku dayay inuu dhaqaaqo gaariga uu kiciyo. Gaariga ayaa u kici weysan. Wuxuu ku yidhi, gaariga ma dhaqaaqayo ama ma kacayo, war maxaad leedahay? Isku day ayaa leeyahay, xaqiiqdii gaariga ma dhaqaaqayo ee cuniga aan ka cararno, ayuu yidhi. Sidii ayayna ku carareen, cunigiina sidii ayuu ku soo baxsaday. Bal cuniga muxuu soo sameeyey, ama aabihiisa muxuu ku soo sameeyey intuusan guriga ka soo bixin? Bal ila daabo. Bismillaahi tawakkaltu Alallaahi Laa hawla Walaa quwwata Illaa billaah intuusan guriga ka soo bixin, aabihiisa ayaa ducadaasi u soo qabtay oo u soo akhriyey. Haddii muuqaalkani ku soo gaaro sheergaray walaal.